wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland oo ay hogaaminayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta magaalada Berbera ku daafuray kulan lagaga hadlayay shirweynaha horumarinta sanadlaha ee gobolka Saaxil iyadoona ay wasaaraddu kulankani ku soo bandhigtay buug loogu magac daray qorshaha horumarinta gobolka Saaxil ee 2014 ilaa 2016 waxaana ka soo qayb galay kulankani cuqaashi iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saaxil gudiyada horumarinta gobolka Saaxil barasabka gobolka Saaxil iyo maayirada degmooyinka Berbera Sheikh Abdaal Lasciid iyo suduwayaasha laamaha dawladda ee gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiinta dekedda magaalada Berbera agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland mudane Cabdirashiid Axmed Sumal iyo suduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saaxil Cabdalla Ismaaciil Yaasiin oo iyagu ugu horeyntiiba munaasabada daafuray kana xog waramay ujeedada kulankani iyagoona ka hadlay baahida loo qabo qorshahan ayaa waxay yiraahdeen maamul daadkiistii waxay keentay gobol kasta in loo sameeyo qorshe gobol oo uu leeyahay si godololooyinka looga ilaaliyo isla markaana isku xidhnaadaan qorshihii gobolka hoosta laga soo bilaabay iyo kii qaranka xagga sare laga soo bilaabay si isku xidhnaadaan in loo sameeyo qorshe qaran loo sameeyo qorshe gobol loo sameeyo sida ayaa ku yimid buugan hadda la sameeyay ee qorshaha gobolka u yimiday ujeedada ugu weyn ee shirkan maanta hadii aan faahfaahin ka siiyo waxa weeyaan sidii aan ugu qaban lahayn shirkii guud ee sanadlaha ahaa ee heer gobol sidoo kale waxa iyaguna kulankaasi ka hadlay barasabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo maariyaha dekedda magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor waxaana ay xuseen inuu qorshaani muhiim u yahay adeegyada kala duwan ee laamaha dawladdu ay u hayaan shacabka gobolka Saaxil marka ay suduwayaasha iyo duqeyda timida kaleba waxaan u sheegayaa dadka aan gaarsiino inay wax qabsadaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland mudane Xasan Daahir Dhimbil oo isagu ugu dambeyntii munaasabada soo xidhay ayaa ku guubaabiyay dhammaanba xubnihii goobjooga ka ahaa kulankani inay xil iska saaraan sidii qorshahan loo fulin lahaa loona hormarin lahaa gobolka Saaxil qorsheen waxaan rabnaa in siyaasadda dawladda sanadkan soo socda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Siiraayo runtii wax badan baa qabsoomay himilada dawladda ka mid tahay qorshahan weyn ee la sameeyahay marka aan ka wada qayb qaadano gobolka Saaxil ayaa noqonaya gobolkii labaad ee wasaaradda qorsheynta qaranku ku daafurta buug lagu soo bandhigay qorshaha horumarineed ee gobolka Saaxil laga fulin doono 3 sano ee soo socda Khalid Xasan Nuur telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV magaalada Berbera.